idin sheegay waxa la suur xasan abiir anigu waxaan u dhashay gobolkan maroodi jeex laakiin sida ninkaas idin sheegay waxaan tagi doonaa laascaanood ba ka codaynayaayo maraadadka ahay maanta waxa weyaan waa maalin weyn waa maalintii ugu horreysay xisbigeena wadani ololihiisa waxa weyaan waa maalintii ugu horreysay ee aan isku aqoonsanay inaan noqonayno xisb xaakimka waxaan doonaynaa sidaan u bilownay inaynu ku dhammayno waxa weyaan magaranaysaan anagu waxaan ahay dadkii ugu horreeyay himiladan arkay anaga iyo cabdiraxmaan iyo dadkan halkeedii la fadhiyaad arkaysaan dee markaa horyadii baa rugowday maanta insha allah waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaan xisb xaakimka noqonno insha allah waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaa waxaad doonaysaan heshaan dabaa waxaan soo dhoweynayaa dadkii maanta nagu soo diray xisbiga kulmiye ka soo diga rogtay ilaahay waxaad ka rajaynaya inaa xisbiga wadani waxa aad ka doonaysaan aad ka heshaan ta kale waxaa idin sheegayaa qofka maanta soo galaya annagii ugu horeyna isku mid baa jira laakiinse xisbigaygu wuxuu wax ku qiimayaa waxaa gashataan waa inaad dadaashaan qaas ahaan hablaha waa inaad dadaashaan waxaad doonaysaan waa inaad sheegataan sida aynu ragga u gaadhno anigu aad iyo aad waxa aan aad iyo aad aan la yaabay ilaa iyo saakasa u taagnaateen haddana ilaa iyo imikaa taagan tihiin aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan salaan idinka sidaa guddoomiyaha madaxweynaha mustaqbalka cabdiraxmaan cabdilaahi ciro aad ba idin soo salaamaya hadduu karayo maanta meel kasta u istaagi lahaa laakiinse dhammaanta ay wada cureednay maanta waa inay sida ciro u shaqaysaan marka waxaa kale idinku waarinayaa inaa codka wadan isiisaan xisbigeenu waa xisbigeedu bedelka isbedelka dadkaa doonayaa annaguna waxaa nahay xisbiga daalka dadka iyo dalkiiba ku hogaamin doona cadaalad gabdaha waxaan arkay mar kasta doorkii hore waxaan la socday guddoomiyaha waxaan ka bilownay ilaa hargeysa ilaa laascaano tool iyo salaag baan la soo maray waxa ooyaysay un gaban mid caruurti ka dhimatay mid ka sariirtay mid meelay ku dhasho weyday anuu gabdhaha ayaa ka mid ahay waxaan idinku balan qaadayaa codka haddaad wadani siisaan inaydaan mar dambe islaawoy marka waxa weeye anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaan idinka imid meel fog oo kanada la yidhaahdo waa iska joogi karay wax kastoo aan haystaa laakiinse waxaan doonayaa inaan isbedelka idin keeno marka waad mahadsan tihiin aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa cabdiraxmaan ciro oo keliya maaha kulligan xisb xaakimka noqonna hadduu noqdayso marka insha allah waa inaad nala saartaan aad codkiinna wadani aad ku ogaataan waad wada salaamayaa waanu badan nahay meelo kalena waanu sii maraynaa insha allah laakiinse maanta waxaan ugu bashaaraynayaa guddoomiyaheena cabdiraxmaan ciro